Messagekan maanta waxaan u dhaafaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama hooyo kasta oo Soomaaliya. Sida aad garan kartaan ba Nabiyaahi Muusa, Ilaahay markuu ka hadlay Subhaanahu wa Ta'aala abiis kama hadlin. Ilaahay wuxuu ka hadlay hooyadiisu ka hadlay, sidoo ugu waxyoodu ka hadlay, sidoo Ilaahay Subhaanahu wa Ta'aala qalbigeeda u dajiyo ka hadlay. Adiga hooyada ah hadii maanta competition ka la gelinayo aabaha iyo hooyada aad ka baxdo, hadii maanta aad fahanto inaad adigu tahay 75% qofka maalgeliska iska leh, soo celiskana iska leh cunugaaga awoodiisa, waxa aad qaban karto ama awoodda Alla ku siiyo Subxaana wa Tacaala. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada messagekan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale sida uu caawiyo. Subscribe our channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Messagekan maanta waxaan u dhaafaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama hooyo kasta oo Soomaaliya. Waxaan jeclaan insha Allah Ta'ala hadaa hooyo Soomaaliyeed aad tahay messagekan inaad adiga dhageysato, hadii aadan ahayn inaad u gudbiso ama la share gareyso hooyooyinka ama waalidka Soomaalida insha Allah Ta'ala dirab raali ka dhigo. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalayaal, waan salaamay, waa maalin Friday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Subxaana wa Ta'ala inuu khayrkana waafajiyo. Jamcahan jamcihi koreysa waxaan ka hadalnay sideen u heli karnaa ilmo ama ilmaheena qayb ka mid ah oo kuwa caqliga badan ee raba adduunka iyo aakhiraba inay ku guuleystaan inay sidaan ama qaadaan, not only diinta in la baro, not inay ayagu bartaan, bal inay ayagu noqdaan dadkii faafin lahaa ama ay noqdaan dadkii astaanta u noqon lahaa. Arintaas waxaa u baahan inay fahmaan waalidka oo dhan waxa sabab dhig u ah oo aan rabaa messagekan inaan si gooni ugu sheego hooyada Soomaaliyeed ama hooyooyinkan. Sideen ku ogahay hooyada Soomaaliyeed ama hooyooyinka inay arintaas buddhig u yihiin? Because aniga hooyo ay soo korisay, waxaanan garan karaa hooyaday abaalka ay ku leedahay waxa aan qabto iyo investmentiga iyo maalka ay gelisay waxa ay soo maray nolosheeda. Hooyo kasta Soomaaliyeedna waa saas, hooyada caruurteeda hooyada u ah waa saas, hooyo kasta waa saas. Waxa abaal iska leh ama iska leh mudnaanta waxbarashada ilmaha ama iska leh walwalka ilmaha meel kastay joogaan hooyada. Haddaba hooyadu waxaa laga rabaa inay fahanto muhiimadda ay leedahay. Maanta waxaan ka hadleyno maaha ilmahaaga inaad common ama maaragtay waxbarasho heer sare ah ama degreega aan ka hadleyno. Waxaan ka hadleynaa cunugaagu inuu noqdo in uu qaadi karo ama uu u diyaarsan yahay sunnadii Nabiyaahi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Waxaana hankaas iyo gelintaas iskale hooyada iskale. Waxaan insha Allah Ta'ala isticmaali doonaa examples culuma ama imaamiyo islaamka caanka ah oo hooyooyinkooda ay ahaayeen kuwii arintaas dhaliyay ama Ilaahay sabab uga dhigay Subxaana wa Ta'aala. Sida aad garan kartaan ba Nabiyaahi Muusa, Ilaahay markuu ka hadlay Subxaana wa Ta'aala abiis kama hadlin. Ilaahay wuxuu ka hadlay hooyadiisu ka hadlay, sidoo ugu waxyoodu ka hadlay, sidoo Ilaahay Subxaana wa Ta'aala qalbigeeda u dajiyo ka hadlay. Waxaan ka hadli doonaa diinteena islaamka ee maanta aan haysano ee macaan kale wiilal qaaday iyo wiilal meel fog gaarsiiyay iyo hooyooyinka sida ay u caawiyeen, iyo adiga hooyada ah hadii maanta competition ka la gelinayo aabaha iyo hooyada aad ka baxdo, hadii maanta aad fahanto inaad adigu tahay 75% qofka maalgeliska iska leh, soo celiskana iska leh cunugaaga awoodiisa, hadii adiga aad tahay sida dadka madowga loo dumiyey ama marka la duminayo ee lagu dumiyo welfare-ka, in aadan ilmahaaga iyo maskaxdaada loo dumin oo lagu dhihin muxuu abiis u taraa, waxa aad qaban karto ama awoodda Alla ku siiyo Subxaana wa Ta'aala. Yes, aabayaal badan oo anaga aan ka mid ahay waxaan noqonay afka hadal iyo fadhi ku dir. Yes, in badan oo anaga naga mid ah warqabida iyo ogaanshuhu aad buu noogu yaryahay. Maybe in yar oo anaga naga mid ah inaan awood u leenahay inaan biilasha wax ka bixino, laakiin hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, kama hadlayo hooyada Soomaaliyeed, hooyada dhan dhibka waa qabtaa, laakiin kuwa qurbaha jooga waxaan ogsoonahay in iskuulada taga ku arkaa ama meel kasta oo tago inay yihiin ayagu kuwa dhabarka u riidtay dhibaatooyinka ku dhacaya. Laakiin dhibaatada kugu dhacaysa ma waxaad dhabarka ugu ridanaysaa cunugaagu inuu degree soo qaato, mise cunugaagu in uu ku siiyo oo asaguna uu helo in Ilaahay Subxaana wa Ta'aala jannadiisa ugu sarreysa ee firdowsa aad mutaysato, because waxa aad qabatay. Haddii kulleyba aad hawl qabanayso, maxaad u qaban la'dahay hooyooyinkan aan kuu sheegi doono oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Bukhari iyo Imaamu Malik dhalay? Hooyooyinkaas waxa ay ummadda uga tageen waa inaad uga tagi la'da. Waa ay u sameyn la'daa hooyooyinkaas oo laga yaabo cunugoodu laba sano soo jiro aabala'aana
ama aabahood laga yaabo inuu kugu dayacay badkuwan aabalaan iyagoo ah indhaha iyagoo qaarkood aysan waxba ka arkin in markii ay dhasheen cunugooda ay arkeen potentionkooda inay u rareen meel ay ka dareemi karaan cunugooda inuu diin ka baranayo example ay u sameeyeen hadiiba dhabarka Allah subxaana wa tacaala mas-uuliyadda kuu saaray why only taxi booga why only inaad taxi book ka fakarto kaliya kalifaya ood uga fakari weyday inaad noqon karto hooyada qaadi karta in kitaabka qur'aanka cunugeedu uu not only inuu memor gareeyo not only inuu wasagu practice gareeyo bal noqon kara kii ku dadka tusi lahaa inuu ku practice gareeyo hooyooyinku ma waxay only ku caawiyeen only imaamyada no aan ku tuso dad maanta aad garanayso ama laga yaabo waxa ay adduunkan ku tareen inay macno sameeyaan oo mareykan caanka ah oo aan lahayn aabayaal intooda badan ama aan aabayaashood la garanaynin laakiin taariikhda ka galay macno aad iyo aad u weyn hadday tahay caafimaad hadday tahay business iyo hadday tahay invention iyo wax la soo saaro ama soo saar ay tahay bal aan soo qaadana ninka la yiraahdo Dr. Ben Carson iyo his mother oo la yiraahdo Sonia third grade education laakiin maxay samaysay waxay u diiday wiilkeeda inuu TV fiirsado why because ayada laftigeeda TV-ga iska deysay ma soo saari kartid hooyo cunug haddaad adigu TV-ga ku jirto ama habeenkii aad xaflad tagayso ma soo saari kartid hooyo cunug haddaad adigu mashquul ku tahay waxa adduunka ka jira maxay samaysay third grade ay haysataa laakiin waxay cunugeeda u dirtay library-ga inuu laba buug ka soo qaato report ka sameeyo isaga iyo walaalkiisba iyo inay dhexda marada ugu xirato inuu cunugeeda noqdo maanta ninka uu yahay wada garanaysan Dr. Ben Carson Yes, I know in badan anaga nagamada siyaasada markuu galay inaanan aad iyo aad u taageerin laakiin waxa uu ka sameeyay medicine iyo caafimaadka waa historical iyo waxaan la diidi karin laakiin waxa soo saartay hooyo soo saartay Let's go to the ganacsiga Nikelida Jakama oo Alibaba iska leh waxay hooyadiis dhexda marada ugu xirtay ayadoo manufacturing ka shaqeysa oo aan waxba aqoonin cunugeeda inuu wax barto waxayna ka bilowday inuu luqadda barto waxay geysay meesha turistigu u yimaado ama turistigu meesha uu tago inuu tago oo ay baaskiil qaato waxay isku dayday anytime uu niyad jab ku dhaco oo jaamacadaha aad garanaysaan iyo waxyaabaha loo diiday inay u istaagto dhahdo yes you can do it maanta wuxuu ka mid yahay dadka adduunka saameynta ugu badan kale yaa sameeyay hooyo sameysay oo dhexda marada ugu xirtay haddaba waa waxaad adigu samayn karto oo dhexda marada ugu xiran karto aan aadno ninkaliida Thomas Edison oo lagu tilmaamay ama looga soo ceyriyay iskuulkii inuu ahaa daan ama cunugan waxba garaneen I am sure cunugaaga haddaad iskuulkiisa tagto last Saturday haddaad life-keenna ku jirtay hooyo Denver Colorado joogta ka sheekeynaysa ilmaha iskuulka dhibaatada ay ku qabaan iyo waalidku siduu san uga warqabin iyo ilmuhu inay u baahan yihiin garab istaag maxaa yeelay macallinka aad u dirtay laftigiisa baa wuxuu ku sameynayaa qalbi jab ma ahan ilmaheena kaliya waxaa lagu sameeyay Thomas Edison oo aad garanaysaan oo iskuulka laga buriyay warqadii looga buriyay hooyadiis ma dhihin daan baa tahay ama dambi ma aragtay wax ma baran kartid waxay tiri iskuulkaad ka sarreysa hooyo waxaana la yiri labada sano soo socota ama dhowrka sano soo socota waanaad home school aan ku daayo si ilmahaas ay u soo kacaan markii uu hooyadiis dhimatay wuxuu ka helay warqadii ayada ahayd qaanad ay hooyadiis sida ay ugu bedeshay wixii loo sheegay intaas oo dhan waxaa sameeyay hooyooyin aanan micnaheeda ahayn inaysan aabayaashu aan ka mid ahay ama aabayaashu dhan inaan qiil u sameynayo inaysan sameyn haddaba hooyadu waa cidda soo saari karta ama sameyn karta saameyn aad iyo aad u fara badan oo ilaahay siiyey intuition ama garasho aad ugu qiimo badan oo ragga ka qiimo badan maxay hooyadu garan kartaa oo laga yaabo aabuhu inuusan garan waxay garan kartaa macallinka cunugeeda dugsiga u dhiga ama iskuulka u dhiga dhibaatada cunugeeda uu ku hayo garan kartaa waxay garan kartaa macallinka dugsiga iyo dhibaatada dhaqaale uu u baahan yahay iyo inaysan macallinka dugsiga $100 siin ama $100 siin oo ay siiso qiimo u qalma cunugeeda uu wax ugu baro waxay fahmi kartaa ama ogaan kartaa cunugeeda iyo macallinka isfahanka ka dhexeeya waxaasoo dhan hooyooyinka fahmi kara waxa laga yaabaa inaad dhahdo aabayaashu waa fahmi karaan oo aabayaasha ajnabiga waa fahmi karaan let me give you an example aan maan shalay miyaam sidoo raad fiirsaday the governor of Minnesota oo ay loo doortay ama maaragtay competitionka ugu jira Camila uu noqdo vice presidentiga uu noqdo baa waxaan dhageysanayay gabadhiisa yarta oo ku leh aabo hoo waxaan ahay aniga vegetarian wuxuu ku yiri okay let's go to eat beef miyaahid mise turkeys macnaheeda aabayaashu fishinka iyo aragtida iyo waxaas dheer inay arkaan waa suurtagal laakiin cidda detailka garanaysay waa hooyada fahansan oo ogsoon cunugeeda meesha uu u socdo iyo ogsoon cunugeeda investmentigiisa 75% in returnkeedu ayadu ay leedahay iyo inuu cunugeeda inuu jannada tago uu ku jiro hooyadiis laakiin garan karta in maalgashigaas ayada laga rabo ama laga rabo waxaan kugu soo gabagabeynayaa saddexdan waxyaalood
oo hooyada Soomaaliya tala ahaan u siinayo. Ha u tusin cunugaaga diinta Islaamka in asaga laga rabo, laakiin u tus adiga iyo asagaba in diinta Islaamka u baahan tahay. Se u tusi kartaa, waxa u tusi kartaa adigu xataa haday kugu dhibban tahay, isku day inaad barato diinta. Isku day cunugaaga inaad la barato diinta. Isku day cunugaaga in aad u tusto diintu inay tahay mid Ilaahay subxaanahu wa ta'aala adduunkan u keenay inay dadku ku hagmaan. Nad mid cunuga lagu torture gareynayo, laakiin waalidku isan practice gareynin. Waxaanad kaloo u samaysaa understand Ilaahay wuxuu ku siiyay ducooyin aad cunugaaga ugu duceyn karto in Alla u fududeeyo subxaanahu wa ta'aala oo Alla ka aqbalay. Waxaan Alla ka baryay subxaanahu wa ta'aala sidan Friday-di horeba uga hadlay masaajideena iyo hooyooyinkeena u dhaga fududeen in ilmaheena ay diinta iyo geeyaan. Iyo dhammaanteen bulshadeenu aabayaasheenu ku jiraan in aan goolkeena iyo aragtideenu nahay inaan aragno intaan noolnahay ilmo Soomaaliyeed oo dacwada iyo diinta fidinaya nad ku dhaqmaayo oo tegi kara ilmaheena kala xumaanta meesha ay la tagaan oo dhihi kara kula da'baan ahay shiishada ma isticmaalo waxaanan u isticmaalin waxaan iskaga celiyay Alla subxaanahu wa ta'aala wuxuu yiri baan iskaga daayay maxay yeelay ilmaha isku da'da ah sida ay drugs-ka iskugu dooriyaan bay diinta iskugu doorin karaan oo iskugu dari karaan laakiin culimadeena waxay u baahan yihiin inay fahmaan saan horeba ugu sheegay adiga cunugaad dhashood Mareykanka ku dhashay baan ku fahmi karin see rabtaa inaad cunug kala diin ugu sheegto because luuqadaadi iyo culture-kaagi iyo weynaantaadiiba u arkaa inuusan ku garan karin aniga marka haduu san cunugayga i fahmi karin oo ilaahay aba you are all generations haddii aan qodbeeyo seebi cunug cid kale i fahmi karaa laakiin wuxuu fahmi karaa oo arki karaa cunug kale oo yar oo isku da'yihiin oo haysta wadadii oo nabi ilaahay maxamed sallallahu alayhi wasallam haystay iyo example-ka hore aan uga soo hadalnay dhalinyaradu say wax u bedeli karaan waxaan Alla ka baryay subxaanahu wa ta'aala inuu lifetime keenana tuso dad aan ku qanacsanahay inay dacwadan sii wadaan oo yaryar oo hooyooyinka iyo masaajidda iyo aabayaashu ay soo saaraan.